warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa abaaraha kala dambeeyay ee ka jiray gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobollada bariga Soomaaliland hase yeeshee abaarta ayaa sii kala daran iyadoo dadka reer guuraag ah ee gobolka Sanaag hadba meel uga guurayaan deegaankoodii hore kadib markii ay ka waayeen baadiyo biyo xooluhu quutaan taasina waxay u sameeyeen si ay u raadsadaan meel dhaanta halkii ay ku noolaayeen oo ay ka helayaan biyo cunno iyo baad dadka iyo xooluhuba quutaan abaarta ka jirta deegaanada gobolka Sanaag sida deegaanada bariga koonfurta waqooyiga iyo galbeedka gobolka Sanaag waxay deegaanadaasi ku sababtay in dadka reer guuraag ahi marka ay xero ka guuraan ay xayn xoolaha kaga guuraan kuwaas oo marka aad weydiisana waxa ku dhacay xoolahaasi ay ku sheegayaan in baad iyo biyalaan ay u dhinteen dadka laftooda ayaa halis ugu jira dariiqada gaajada wax dilaysa haddii aan tallaabo degdega badbaadintooda laga yeelan allaha ka badbaadiye aad iyo aad baan awoodda iyaduna u xuntay waxaan u sheegaynaa xoolihii inay liitaan xooluhu hadday liitaan dadkiina inuu liito waa biyo beelay abaarta raajigeed biyo guudiyo iyo biyo dad midna ma leh in dadku ay abaar ma'ani jirto biyo la'aan iyo daaq la'aan xoolihiina ay fadhiisteen ka soo aroori waayeen guryihii lala soo gaaro biyo dhaamis iyo wixii dadka raashin loo helayo aad iyo aad baan ugu baaqaynaa biyo la'aanta ka jirta iyo ceelal yaraantii horeba u haysatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxay indhahaagu qabanayaan xoolo haraad dartii biyaha aad gacanta ku sidatid afka la soo raacaya iskabadaa waxa ay quutaane neefka ahraadka cidlada u fadhiyey kuwii ka horreeyay ay baktiyaan cidlada kuwa kulanay say balbiyaa maansaxada waxa baysayaga waa neef cidlo lagaga tegay oo aanu kula kulanay meel cidla aad iyo aad bay usaan xooli wayga dhamaaday arri doore baan haystay geel iyo arriba waa lahaa dabadeed xoogaay bay hadhay xoogaagu maxooyga wax laga sugaayo maaha haa caruurta haraad taagan yahay dhowr tiro abaa dadku lahaa reerka ugu yari laba tiro ama saddex tiro lahaa iminkana soddon soddon reerka ugu badani buu leeyahay dadku gargaar ilaahay gargaar aadaniba waa loo baahan yahay shan afarna waa soo dhaxnay hadda xoolina waa ka nigi caruuriina dhul baa lagu qubay baa layii meelo ka mid a deegaanadaasi gobolka Sanaag waxaa ka dilaacay cuduro ay ka mid yihiin shuban kuwaasi oo ay sabab u noqdeen abaarta halista badan ee ka jirta deegaanadaasi waxaanu kaloo u sheegaynaa waxyaabaha saxxumada ay abaartu keento ay ka mid yihiin shubanadu iyo xanuunada kale in aad iyo aad dadku caruuro badan ay u baxeen oo ilaa laba iyo saddex wiigii ugu dambeeyay u dhinteen leenahay aada caalamiga ah xukuumadda Soomaaliland degdeg haloola soo gaaro gargaar haddaba su'aashu waxa ay tahay xukuumadda Soomaaliland ganacsatada iyo qurbajooga deegaanadaasi maxaa ay ka qabteen gacan intee leegayse ka geysteen abaarta naafaysay dadka iyo xoolaha gobolka Sanaag xaqiiqdu waxa ay tahay in doorkii ay lahaayeen ay ka gaabiyeen marka laga reebo raashin dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliland kaasi oo meelo ka mid a gobolka Sanaag la gaarsiiyey halka deegaano kalena mas-uuliyiintoodu ay noo xaqiijiyeen in aan ahayn wax gargaar ah oo raashinkaasi la xidhiidha si kastaba ha ahaatee rafaadka reer guuraaga iyo baadiyo biyo la'aanta xanuunadu ugu darsameen dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee gobolka Sanaag waxa uga sii daran iyadoo madaxda qaranka qaarkood ay ku mashquulsan yihiin soo dhoweynaha dad ay ka tiro badan yihiin inta ay abaaruhu naafeeyeen oo ay xilliga doorashada codkooda uga marti noqon doonaan cabdiraxmaan axmed